بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد من السلام يا وزيرك وحنا يسودوغو لدنك سودوغو ولبعضو نسيب هذا هاي وددك وحيو كرا لو كسوك اللوية مدحظة قيبة قيبة سمادو لكن آدوغو توردقان كسمادو وحويان توردقان كوباد اللغة مديسين يهي ومدد سمادو لما يوددقان تهي مركاو حاتين سنتر خيجي باتين سنتر قلبك ومدى الصوماليات أيها تهرت أقادة أنا وشكشكا وانتقي سيو عمل يقصر دويي ولو أنا وضع هذا البعنا وحلي لنسيب بعض هذا هيو برقي هوري لما حد يشريمك وضع هذا كارتا سامة الحلو شيقي مركا مركا انتقي دولة دولة كوحل كوري تليفون ما نودر محتوي وحلي كوري كبار انجليسي قابلت وحتي If you are Turdegan Somalia, press 1. If you are Somaliland, press 2. If you are Somalia, can press 3. If you are Tigray, hold the line. Marka waxaan leeyahay horna u iri markii ay bilaabantay maamulku markuu isbedelayo dadka qaar ba khalkhala markii maamulku isbedelay dadkii koobada taageeray ee yiri inagu dalkeenu leena hadaan Soomaaliya nahay ninka madaxweynaha isagii alihi haduu ina wanaajiyo iyo haduu ina xumeeyaba laakiin inagu dhulkeenu leena mid kasta aan la shaqeyno oo soo dhaweyno aqalku caynka shaqay caadiga ah laakiin nin baa tagay wan ka daba ooyaa anigu shaqeynka noo caas kale aan hada faarahay ma aqaan laakiin dhulkeenu leenahay ciidaynu leenahay ilaah baa ina leh oo dhulkeenu difaacayna dhulkeenu taageerayna waxba inuu qabanayna marka aanu saasan kula tan lahaa marka waxaan ku leeyahay istugsada istaadihiya oo hal isku duubnaado hana kala dareerina idinkoon doodo ku heshiinin buruudkiya baawarkiyo biligu waa wada jirkee buruudkiya baawarkiyo biligu waa wada jirkee baadena ka eego markay kala baylaheen markay kala baydadeen ayay kala baylaheen ee istugsada istaadihiya oo hal isku duubnaado hana kala dareerina idinkoon doodo ku heshiinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.